runtii cilmiga iyo hidaha, runtii diinta iyo cisiga, runtii ciirsiga xornimo calanka u sii daatee. Erayadaas waxay ka mid yihiin heesta cusub ee hargeysa ee ciil hamudan iyo codkii baxsana ee fanaanada farxiya fiska, waa erayadii abwan xasan dhuxullaab saalax, laxankii cabdifataax mukhtaar, muusigii iyo farsamadii saxardiid maxamed saxardiid. SMS uradii dhaqankiiyo fankay maxaan ku caloosama waliba ka jeclaa cindiga inaan caku soo dhigoona carfiga laydhaahda wacan carfiga laydhaahda wacan mar uu ku caweeya rabay aradii goobtiyo uradii dhaqankiiyo fankay maxaan ku caloosama waliba ka jeclaa cindiga inaan caku soo dhigoona carfiga laydhaahda wacan carfiga laydhaahda wacan mar uu ku caweeya rabay afrika ciribkeeda bari aad ceehdi ka soo baxdee adduunka ka caanbaxdo rugtii cilmigiiyo hidaha rugtii diintiiyo cisiga rugtii curashada xornimo rugtii calanka u sidaha tahe lahaw cudud iyo awo afrika ciribkeeda bari aad ceehdi ka soo baxdee adduunka ka caanbaxdo rugtii cilmigiiyo hidaha rugtii diintiiyo cisiga rugtii curashada xornimo rugtii calanka u sidaha tahe lahaw cudud iyo awo asiisbaan ku barye nabadda ceelkeeda noqo.